سومالي ayaa si rasmi ah ugu biirtay wakaaladda caalamiga ah ee tamarta atoomiga sida uu British X ku shaaciyay wasiirka petroolka iyo macdanta ee Soomaaliya Cabdirasaaq Omar Maxamed wasiirka wuxuu cadeeyay in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay tamarta nukliyeerka u adeegsato si nabdoon hadaba maxaan ka naqaanaa wakaaladda caalamiga ah ee tamarta atoomiga wakaaladda caalamiga ah ee tamarta atoomiga waa hay'ad dawli ah oo ka shaqeysa sidii dawladaha caalamku isaga kaashan lahaayeen aqoonta iyo farsamada nukliyeerka iyadoo loo adeegsanayo si nabadgelyo ah si loo ilaaliyo xasiloonida caalamka wakaaladan waxaa dhidibada loo taagay sanadkii 1957 kadib markii ay timid cabsi badan oo laga qabay tiknoolajiyada nukliyeerka ee xilligaas iyo isticmaalka kala duwan inta dhexeeya wakaaladda waxay ku taalaa Vienna ee dalka Austria halkaas oo ay ku sugan yihiin shaqaalaha ugu badan wakaaladda waxaa kale oo xafiisyo goboleed ku leedahay Toronto iyo Tokyo halka New York iyo Geneva ay ku yaalaan xafiisyo dhanka xiriirka u qaabilsan waxay sheebaaro lagu sameeyay cilmi baarista ku leedahay Shepherdstoff iyo Monaco sida ku cad websiteka wakaaladda International Atomic Energy Agency xubnaheeda waxay gaarayaan 178 waxayna Soomaaliya noqotay dawladda 179aad ee ku biirtay hay'addan.